xildhibaan maxamed abiib oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada somaliland ayaa maanta bare saabka gobolka togdheer weydiiyey sifadii lagu xidhay mid ka mid ah dhallinyarta gobolka togdheer oo lagu magacaabo maxamuud jeesto taasuu wax ka weydiiyey xildhibaanku sifadii lagu xidhay waxaana arrintaasi ka jawaabay bare saabka gobolka togdheer maxamed cabdilaahi ibraahim nafaqo waxaana hadalladoodii ka mid ahaa dastuurka iyo shuruucda dalku waxa ugal yihiin freedom of speech qofku inuu si xorriyad u hadli karo maadaama warbaahintuna waxay beddeshay oo ay beddel u tahay qofka bini'aadamkii wuxuu konsern ka qabo inuu sheegi karo oo qofkii halkii uu aggressive ka noqon lahaay u gacan geysan lahay inuu sheegi karo waa lagu weydiiyey adiga dhallinyarada qoraal uu qoray baa lagu xidhay maxaa loo xidhay sharcigee baneeyey in qof hadlay xoriyadiisa laga qaado oo si shifo sharci daraa looga qaaday isagoon qori sidan isagoon buugsan isagoo dastuur kule qofku cabiri karaa dareenkiisa iyo ra'yigiisa aad iyo aad baad umaadsantahay gudoomiye xildhibaan runtii waana su-aal muhiima dee waajibna laygu leeyahay in la weydiiyo sidaan ognahay waxaynu nahay inagu dowlad banna nidaam iyo sharci kala dambayn baynu leenahay dowladduna waa saddex dhardhaar anagu fulintii baanu matelaynaa adaan ku weydiinayaa xildhibaane haddaan ku idhaahdo iminka waxaad u socotaa hantida qaranka inaad dabagashid haddaan ku idhaahdo waxaa noo timi ama maanta lasoo qoro jabhaddii srm dadka barakicin jirtay ayaa iminka dooneysaa hantidii qaranka inay dabagasho oo boobto haddaan iminka mid soo qoro waxaad adigu oran adaan ku weydiinayaa muxuu jiri waa xarig wixii ashxuma ah wixii anshaxxuma ah iyo wixii maxay ahteenay qarannimada lid ku ah snm waa dhaafnay iyo jabhaad midna dowlad baynuna qaran baynu nahay difaacaas adigu kuma yeelo aniga waajibkayga fulinta aniga xaqa waajibkayga weeyaan inaan ciddii anshaxxumo wada oo qarannimada lid ku ah inaan xiro oo gudaha soo dhigo oo anshax la mariyo hadday ku caddaatana waxaa jira cadaaladii dastuuriyaa jirta hadday ku cadaatana way ku cadaanaysaa oo lagu helo kiiska haddayna ku cadaana waa la sii deynaya maxamed siciid gaxnug telefishinka badda cas burco